assalaamu calaykum daawadayaal meel kasto aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaarayba waxaad ku soo dhawaataan warkii fiidnimo idin ka imanaya xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doontaa hadii Rabi Raali ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Caliya qodobada wararka caalamka daawadayaal aan idin hayno waxa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegtay in qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliland uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka guddida ilaalinta hantida qaranka ayaa kulan la yeeshay mareeyaha hay'adda duulista gudoomiyaha cusub ee gobolka saaxil ayaa waxa uu xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolkaasi dowladda soomaaliyana waxay sheegtay inay la wareegtay maamulka dadka xajaya garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne oo xidhan maalintii shanaa mulkiilaha shirkadda facebook ayaa sheegay inuu loolan kula jiro dalka ruushka waagaag daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon ee aan idin hayno habeenimadan caawa qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayga fiidnimo balse inta ka horeysa qadar xayisiisa.